gudoomiyaha gobolka saaxiib injineer axmed cismaan xasan ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo maamulka dowladda hoose magaalada sheekh abdaale ay ka hirgeliyeen gudaha magaaladaasi dhismaha sariibada lagu iibin doono khudaarta iyo hilibka ayaa waxa maalgelinteeda iska lahayd dowladda hoose magaalada abdaale iyadoo cid ka caawisay ama ka taageertay aanay jirin munaasabaddii xadhigga lagaga jariyo dhismahani waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo lagu casumay gudoomiyaha degmada mandheere cumar cali xuseen iyo xoogayaha dowladda hoose magaalada abdaal oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay waxay tilmaameen marxaladihii dhismahani uu soo maray waa sariibadii magaalada abdaal oo ay dhistay ama ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada mandheera waxay taariikh u tahay degmada oo qabsatay adeegyadeedii bulshada wixii looga baahnaa qaybo ka mid a waa markii ugu horreysay degmadu iyadoon cidlo ka kaalmeynayna ay wax dhisato mana noqon doonto wixii ugu dambeeyay halkaasay ka sii socon doontaa waxa ay degmadu ku tallaabsatayna ma aha sariibadda oo keliya waxaa barbar socda biyihii oo 2 kilomitir aanu wadno imika waxaa dhinaa socda waddooyinkii banayntoodii oo loo kiraysanayay cagafyada oo saacad walba aanu lacag ka bixinaynay waxaa kaloo aan rajaynayaa maantana la dhagax dhigi doonaa uu gudoomiyaha gobolka saaxiib dhagax dhigi doonaa qol aan ku dari doono isteeshanka booliska oo u noqon doono OB iyo deyrkiis loo dhisi lahaa dowladda hoose ee degmada Mandheera waxaan u sheegayaa waxbaa la qabsanayaa nin waliba isaga degmadiisa iyo gobolkiisa iyo tuuladiisa dhisaya waxaa laydinka baahan yahay inaad doorkiina qaadataan intii munaasabaddu socotay sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyay madax dhaqameediisa ugu jira cuqaal iyo salaadiyiin markaan abdaal ka hadlo aad iyo aad baan xafladdan idinku mahadnaqaynaa dhiskanaa qabateen aad baan idinku mahadnaqaynaa baahida ay makaalka ka sheegateen ee iskuullada dayrkooda ah ee haddii aad la yidhaah station buleyska ee haddii aad la yidhaaho ah maxay haytoy horumarka reer abdaalow caasimad baa tihi yaa waa qabsan karaysaani wax qabsada halkan ciyaar laguma dhisin tabaciina lagu dhisay iskutashigiina lagu dhisay guddoomiyahana haddaan la garab qaban oo la wax lala qaban keligii wax ma qaban karo nabadduna sidaasay u baahan tahay nabadda in laga wada shaqeeyo aniga waxa ay daaqay jidhiidhico jidhiidhico ayaa jidhkayga ka kacday markii uu xogayuhu yidhi halkan annagaa dhisnay markuu yidhi halkan dowladda hoose ayaa maalgelisay oo dhistay ilaahay wuxuu igoogayay jidhiidhicayga kacday waxaan kana la hadlayaa haweenweynaha halkan jooga iyo ganacsatada ka ganacsada arrimaha hilibka iyo khudaarta halkan adinkaa laydin dhisay waxaad marka laamida marayso waxaa lagu iibiyaa laamida alaabtii loogu talagalay sariibadda maadaama oo sariibadda laydin dhisay waa inaad sariibaddii maalgelisaan xil dhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbere iyo golaha wakiilada ee somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in waxqabad buuxa ay fuliyeen maamulka degmada Mandheera aniga waxa kaliya maanta kelmadda qura ee halkan igaga habboonay waxa weeye inaan idhaaho uun mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Mandheera iyo dadweyne bulshada degmada Mandheera waxaan ku faraxsanahay iskutashiga ay isku tashadeen iyo waxa ay qabsadeen maanta ee horteenna yaalla iyadoo aan cidina ka caawinin mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo shaqaalaha degmada ee tibaaxay in ay inay sariibadan iyagu itaalkoodii iyo fankii ay ka sameeyeen degmada sariibadan ugu dhiseen waxaan filayaa tii ugu horreysay ee waxqabsigooda inay tahay gudoomiyaha gobolka saaxiib iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxiib oo iyaguna munaasabadda ka qayb galay waxay maamulka degmada Mandheera ku bogaadiyeen in dardaaranka aan idinkaga tegayaa maamul ahaan iyo shacabi ahaanba waa inaa hurtaan cashuurta cid walibana waxay bixisaa unbaa wuxuu qabanaya laakiin wixii kale ee la doondoonaaba waa in la helo iyo in la waayo wax u dhexe unbaan marka hore idinku ambaliyeynayaa
ولمرك كوبات كوهم بليان يا مامولكا محاكولة تجمد مديرة كارهان أبدال وحقبت كام وغضاء أبتين الأركي يعيد البكمر خاتفريسو وولي بقاني كل جود وحقبان كرين يجونا كمر خاتفريم بقول كي بس عاشن حوين وينها أبدال أهل كافر دياي إنه يقعن لي بأهلك قاتين وأي محاكولة تحسين أنا أنكل سوني بوحدكو قبو gudoomiyaha gobolka saaxil iyo waftiga goobtaasi tagtay waxay dhagax dhigeen dhisme lagu korin doono saldhiga magaaladaasi Abdaal Mubarak Dirig Television ka caalamiga Star TV magaalada Berbera.